أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نبدا وضيال لما انتين با كسو دوادة مر لباد اي حلقة ديني يعني مركاسي ينوسو سعوتي تصمو اي نغو تلقلنا بيش بركي سنة رمضان اني نغو فائدي سنة حلقة ما انتو وحان كقهل دي دونا اني وقتك يسين اغو فائدي سنة هاين انا ادنا وحتى هاي مالمو هدي تكتم مالي وحتى هاي بركة وحلقة هاي اوراه داسي حسن البصري رحمه الله وحان هاي مالمو هدي مالي اننا قتكتنا وحتى جاي بركم إذا نلشينا دقيقة كستا ساعات كستا وبري كستا بيل كستا يجو كستا أو كت جمر كأمن نلش على كقعة وقيبكم إذا نلشينا وحيناسي ودان حاجة جريدة أم بجوجا وحيناسي قلبنا ينقد كمجد جبضن له وحنا إناسي ودان سد طلابك كستا قادنا ماشين أسرعنا ينقر سيسو ساعات كستا وقت جينا نصمرتا وحينور دوين سماش اللي مهوران كهيدن دمانتين أسرعنا حديث رسول صلى الله عليه وسلم عليه أو كهلاي سد مهمة يقولها يقف وقت جسين وقف هيدي استعمال تأخرة أي سد لوجب بهني هاي أي الله يقف كمرك صو استعجل ماشاء الله سكح حساب أيه كم دقائق إلا لويديو أربع أفر إلا لويديو أفر تعالوا بكم إذا رسول صلى الله عليه وسلم كشيء جاي إن عمري بتصحي مت كم إذا ستة صوحة يقارن إسا مركاسي مت كم إذا ستة صوحة يقارن إسا إنه قف كف هيدي استو عمري جيسا أو الله يقف وحل لويدين دونا ayna qofka ilaayo la weydiyo afar ka mid dhaqaaqo meesha la isku xisaabinaayo afartaas waxa ugu horeeyay in laba markaas cumriga la xidida si toos mid waxay u oranaysaa cumrigaaga maxaad uga soo faa'iideysatay maxaad ku soo qabsatay noloshaadi gud adduunka inta joogtay mid kalena waa waqti uu cumriga la xidida oo waxa lagu weydiin doona dhalinyarnimadaadi maxaad uga soo faa'iideysatay ida waxa ku tusinaysaa cumrigu inuu yahay waxa ugu muhiimsan maalinta aakhiro dadka laga xisaabinaayo waxaa la yaab leh waxaad arkaysaa qof ku iimanaayo bisha Ramadaan oo ku ornay waxaan ciyaaray ama waxaan qabanay waxa soo faa'iido badan runtii lahayd markaad weydiiso maxaad u sameeyneysaa wax ku ornay waqtigan dilayay ama waqtigan iska ridayay yani maskiinnimo awgeed ma garanayo qofkaasi hatta waxaan u leeyahay waan dilayay waxaan u leeyahay waan isdhaafinayay inay tahay markaa noloshiisi oo dhan dadka adduunka guuleystay aakhirana sahayda wanaagsan u qaatay aan garanayna qiimaheeda qiimahooga ugu horeeya markaasi ee saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu bay garteen qiimaha waqtigu leeyahay waxaanay uga faa'iideysteen wax kale oo qiimo badan waa kan abdullahi ibn mas'ud oo leh uga maan qoomamooshay sidan uga qoomamooday maalin ay calceedu dhacday markaasi uuna camalkayguna siyaadin ashashayduna ay soo dhawaatay ama cimrigayguna soo gaabtay waxay ku tusinaysaa sidii waqtiga uga faa'iideysanayeen Allahu naxariistay abwaan gaariyana wuxuu lahaa hadaa guga ku garda gabow mooyey ku tarin garaad iyo waayo arag ilaag wax ma dhaantid geed waxay ku tusinaysaa runtii qofku hadii uuna qodobayn kareen sanadkii dhamaaday wuxuu uga faa'iideystay sanadka dambana uuna ka lahayn haduu ilaahay nafta u daayo noolaado qorshe cad oo raba inuu fuliyo inuu ku sifo bi karo sifadaasi oo abwaan ku sheegay alla raxdista jannaha ka waraabiye luminta waqtigu waa mushkiladda ugu weyn ee haysata dadka guuldareystay waa cadowga guusha waana wadada guuldarada waa xaqiiq in shakhsiga luminaya waqtigiisa oo yahay markaasi maskiin sabool ah allahu naxariistay abwaan xaji ayna abwaan xaji aadan afqalloocna wuxuu lahaa israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane axmaqnimo waqtiga kaaga tagay oo hin kugu reebiye axad ayaantii ku dhaaftaa waa waxaan la eegaynay axadkii kaslaan ahi sabool abidkii weeyaan xaqiiqadu waxay tahay qof kasto kaslaan ah qof kasto caajis ah oo waqtigiisa wax midho dhal oo faa'iido leh uga faa'iideysan inuu markaasi saboolnimo markaasi ku lumaayo intaas waxay ina tusinaysaa waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay haddaba su'aal kale maantana waxay tahay sideen bisha Ramadaan uga faa'iideysanaa inaan waqtigeena markaasi ka dhigno wax jilwadeysan oo markaasi aan uga faa'iideysano wax faa'iido leh rasuulka ciise sallallahu alayhi wasallam intaa ino tilmaamaya wuxuu ino soo bandhigay oo ina faray ka faa'iideysta shan horteed wuxuu lahaa yaqtanim khamsan qabla khamsa shan ka faa'iideysto shan horteed wuxuu lahaa xayaatika qabla mowtik noloshaada ka faa'iideyso giridaada ka hor wasiixadtika qabla saqamik caafimaadkaagana ka faa'iideyso xanuunkaaga ka hor wa firaaqiha qabla shaqalik ka faa'iideyso firaaqaaga waqtiga firaaqaada haysato intaanad markaasi mashquulin washabaabika qabla haramik ka faa'iideyso shabaabnimadaada iyo dhalinyarnimadaada
kahor intaanad gaboobin waqnaayka qabla faqarik waxa kalad ka faa'iideysataan ina markaasi qaninimadiina iyo intaad wax haysataan kahor intuna faqri inagu dhixin runtii waa rasuulka alayhi salaam oo ina baraaya siin uga faa'iideysan lahayn fursadaha faraha badan leh ee nolosha ku jira sheekh maxamed qasali xariis janaa allah ka waraabiye wuxuu lahaa hadaan doono ida aradna najaah wal falaah hadaan doono guusha waxaan u baahanahay inaan bedelo asluuba xayaatina nolosheena iyo asluubkan u noolahay sheekhuna wuxuu soo bandhigayaa si aynu asluubkeena u bedelno meesha aynu ka saarno waxa firaaq la yidhaahdo qofka muuminka waxaa lagu yaqaanaa rasuulku naxariis salaam uu sheegay qof markaasi ka faa'iideysta waxa markaasi uu hayo oo fursada ah waqtiga aan dayicin mirir kastana uu arkay inay tahay mirir mudan in wax looga faa'iideysto oo markaasi qiimihiisa leh aan mudnayna ina meel lagu dayaco hadii aad rabto inaad guuleysato hadii aad rabto inaad wadada guusha raacdo hadii aad rabto adduunka inaad sahay ka qaadato guulna aad ka gaadho aakhirana markaasi saad wanaagsan aad la tagto wuxuun baa tala ah ka saar noloshaada wax laydhaahdo firaaq iyo waqti ku luma waxaan markaasi micno lahayn noloshaadu ha noqoto mid buuxda oo markaasi jalwadaysan oo markasta wax faa'iide leh ku baxa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh